dhaawacyada dad uu darbi ku soo dumay ayaa la soo gaarsiiyay cusbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo 3 dhaawac ah ayaa la sheegay in la soo gaarsiiyay cusbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo hadda dhaawacyadooda lagu dabiibayo. Sidoo kale waxaa la sheegay in darbiga soo dumay uu galaaftay nolosha dad gaaraya ilaa iyo 6 qof. 4 ka mid ah dadka geeriyooday waxaa la sheegay in ay isku famil ahaayeen sida ehelada dadkaasi ay noo sheegeen, sidoo kalena 2 qof ee kalena ay ahaayeen dad goobta darbiga uu ku soo dumay ee ag deganaa. Sidoo kale waxaa la sheegay in 3 qofood oo dhaawac ah oo la soo gaarsiiyay isbitaalka, qaybna ay ka yihiin 4 qof ee dhimatay ee isku famil yihiin. Derbiga soo dumay ayaa ku yaala deegaanka Garas Baalay, gaar ahaan agagaarka jaamacadda Shabeelle. Waxaana la sheegay in derbigaasi ay ag deganaayeen dad badan oo qaxooti ah, isla markaasina xilligan uu ku soo dumay. Waxaa la sheegay in dadkii goobta deganaa xilligan ay ka barakaceen goobtii ay deganaa, iyaga oo walwal ka qaba in uu qaybaha kale ee derbiga soo haray uu soo dumo, dadkana waxyeelo soo gaarsiiyo. Shabeelle oo timid gudaha cusbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa waxa u xog waramay qaar ka mid ah ehelada dadkii ku soo dhaawacmay derbiga soo dumay. Masiibada degmada Garas Baalay ka dhacday marka niman barakacyaal ah oo danyar derbi hoostiisa deganaayeen derbiga ku soo kordumay. Marka dhibaatadaas dhacday, dhaawac iyo dhimasho waa isku jiraan. Marka dhimasho 3 qoys wax ku soo gaartay, marka 1 qoys horta 4 qof ku dhimantay, caruurta iyo hooyadiisa 3 qofna waa dhaawac aabahooda ku jiro. Marka 2 qofna darasahan waa dhinteen. Saas warbixintaas nu soo gaartay kulay kuwii keenay isbitaalka oo Madiina ayaa ku jiraan hadda. Niminta dhaawaca iyo dhimashada kuwii dhinteen 4 qof dhintay dhimadaan iyo 3 qof dhaawaca isbitaalka Madiina ay ku jiraan. Derbigii waxa uu ahaa derbi dhisno oo min zamaan ah, waagi hore la dhisay oo hadda roobabkan oo kusoo nuglaadeen soo fooqeen soo dumay. Waa derbiga kaamka ku yaalo horta Al-Cadaala ayaa la yiraahdaa, jaamacadda Shabeelle waay. Aaga derbiga hoostiisa deganaayeen niman barakacyaal ah oo derbiga hoostiis derbiga saana ku wareegsanaa hoostiisa deganaayeen. Tirada dhimatay 4 qof oo 1 qoys ah iyo 2 qof oo darisa ah oo dhinteen, dhaawaca waa 3. Gurmud waxba darisa ah, waxba eheludooda soo gurmadeen. Marka shiidaha iyo waxa soo ilmaha shiidaha hoostiisa lagu soo bixiyay ilmaha dhinteen. Dadkana dhaawac ah mar hore wax ku soo gaareen, dhaawac jubtiisa ku soo gaareen, mar hore lagu soo qaaday, waxay dhinteen derbiga hoostiisa, shida hoostiisa lagu soo bibixiyay. Reeg waxaba ma ku jiro. 3 oo caruur ah oo naagaha ah iyo hooyadiis waay, iyo 2 qof kale darisa ah hadda noo sheegay warbixintaas waa dhinteen noo sheegay. Dumista derbiyadan ayaa soo badanaya xilli la gudagalay xilli roobaadka, waxaana dadka barakacyaasha ah iyo sidoo kale dadka danyarta ah ay yihiin kuwo u nugul derbiyada gabowga ah saameynta ay yeelan karaan marka ay soo dumaan. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, gudaha cusbitaalka Madiina. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.